So barnaamijku waxaan ku een wuxuu noqonayaa English iyo Somali labadaba een markaas hadaanad ku hadal muxuu aha een Somali don't worry some of our writers waxay ku hadlayaan English hadaan labadaba ku hadashina caadi hadaan Somali ku hadashina waa caadi So in Europe ayaa baan idinka akhrinayaa muxuu aha our female writers so farax ducale ma sha Allah farax ducale waxa weeyaan waxay ka shaqeysaa a charity sector ay in ka badan 15 sano ka shaqeynaysay and waxaanay ka sidataa MA social science and a postgraduate qualification and waxa ay tahay qoraaga buuga taking control oo maanta isaguna hard copy wad helisa sugo hard copy wakaas laakiin ma iibsan kartid haddaad oo nisid inay iibsatid waxaad QR code xagga ku yaala ayaad ku qaadaysaa saad u iibsatid muxuu aha mobilkaaga ayuun baad kamarada saarasa and Fadma Yusuf waxa weeyaan qoraaga and Ebian waxaan ka timid Mareykanka and Fadumo buu kalena way qortay oo la dhaho and waqti iyo waayaha jacayl marka maanta Fadmo wax badan baan ku ogaanaynaa Xamda waxa weeyaan iyaduna waxa weeyaan broadcast bay haysataa and also waxay qortay buug la dhaho and hadolka and abaha and also imka buugeeda cusubna waxa la dhahaa Rajo Nimca Nuur waxa weeyaan macallimad maasha Allah macallimiinta xoog iyo xoog baan jecelahay macallimad weeyaan waxaanay also tahay qoraa waxaanay qortay buug la dhaho ilaa isoo isaguna halka yaala aad ka arkaysid haddii ciyaalkaaga u yimid adduuna sidii Soomaaliga bartaan and wax badan bay iguna ka faa'iideeyaan and so question kan doonayo inaan muxuu ahaa idin weydiiyaan ku bilaabaya waxa weeyaan bal noo sharaxa Fadumo yey tahay Xamdi yey tahay Farax yey tahay Nimca Nuur yey tahay because buugtiina waanu haynaa bal laakiin naftiina in yar nooga sharaxa si aanu u ogaano anu idin ka dhex akhrisano markan buugtiina aan akhriyeyno dadka tihiin Assalamu alaykum. Inama maqalay ma yar horitaan. Assalamu alaykum. Oh, that's better. And aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin sida quruxda badan ee caawin nooga soo qayb gasheen. And waxaan rabaa markii hore intaanan aan su'aasha u gudbin inaan horta u mahadceliyo and walaalaha soo qaban qaabiya Somali Week Festival and ayaan walaal ayaan iyo teamkeeda oo sida quruxda badan runtii intay noo casuumeen haddana noo hosti kareeyo oo meeshaan degi lahayn iyo gaariyaasha raaci lahayn iyo magaalada waxaan kasoo arki lahayn wax walba noo qaban qaabiyay ilaa kheyr badan hasiyo aad bin u mahadsanyihiin aniga haddaan aniga hadaan wax yar iskaga kii sheego aniga Fadma Yusuf baa lay dhahaa Fadma Darbina waa la yaqaanaa waxaan ahay gabar Soomaaliyeed waxaan ahay qof jecel miyiga iyo meelaha dabiiciga ah waxaan kaloo ahay shaqadeyda caadiga ah iyo shaqo fieldiga ku shaqeeya ama professionkeyga waa engineer I studied mechanical engineering and I worked in the medical device industry for a number of years before switching to I haven't really switched but writing has sort of been my hobby and this is my second book alhamdulillah in af somali it's called abyan waqti wa ayah ta'al and my first book is in english it's called ayan of the lucky and I was back home for the last few months in the countryside learning more about somali culture particularly how we make somali artifacts marka and igaraale noqda is manglish ban sometimes ku hadla somali english ki ba isku ke dhex tarsaba and marka madama audience ku badan yihiin dad labada luqadood ba ku hadla waxaan isku dayaa insha Allah inaan isku keen daro assalamu alaykum habee wanaagsan and waxaan sidoo kale mahadcelinayaa somali week kooxda ka shaqeysa kasoo qayb galayaasha waqtigooda soo horay oo iyo hor fadhiya ama hor fadhiya ee dhammaantii waa mahadsantihiin aniga magacaygu waxaan ahaa Nimca Maxamed Nuur waxaan deganahay Helsinki waxaan ahay hooyo buugaan ilays af Soomaali oo caawa halkan hortiinaya lala soo shirtagay horena buugaa kale waa u qoray buuggeygii toddobaad waaye marka
kulay waxaan ka wada hadli doonaa waxa u badnaan doonta waxa buugu ku jiro gudahiisa maxaa laga faa'iida yaa u qornay waxay tahay ujeedadeena iyo heerka macnaha meesha aan hiigsanahay mustaqbalka hadii aan leedo mahadsantihiin Hi everyone, I think I'm the only one that's going to be speaking mostly English, so forgive me. My name is Farah, like Ayan said, I've lived in East London for a long time. I no longer live in East London, but it still feels like home. Unlike some of the other amazing ladies, I'm a first-time author, so this is my first book. And I work in the charity sector, I'm a professional, I'm a wife, I'm a Londoner now, reluctantly, and inshallah, hopefully you'll hear a lot more about my journey from this book today, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I think 5 years kahor baa igu dambeysay intaas soo qof ina kahor hadlo marka hadda hadalkaygu yara silkeeyo iska raali ahaada magacaygu waa Xamdu Xuseen waxaan halkan caawa ku soo bandhigayaa inkastoo nasiib darro uu iga soo raagay buug aan u bixiyay rajo hore waxaan u qoray buuggan oo la yidhaaho Aabaha Haldoorka waxaan leeyahay ama ahay podcaster I'm a psychology graduate a life coach marka waa laga yaabaa qayb idin ka mid inaad maqasheen amba dhegaysateen ama cid ka hadlaysa aydin aragteen podcast-kayga waxaa la yidhaahaa kabasho waxaan ka hadlaa arrimaha ku saabsan caafimaadka dhimirka marka kolay sharaxaada iyo su'aaluhu hadhow bay iman doonaan waxba ina weydiin doonta buuggayga wuxuu ku saabsan yahay wixii igu kalifay inaan qoro waan jeclaan lahaa caawa inuu halkan buug yaalo laakiin waxaad moodaysaa mawaadicda buugga ku jirta laftarkooda ayaa ah sida wax loo suga marka maybe ilaahay laftarkiisa subxaana watacaala ayaa igu taaskareynaya bal okay waxaad meesha ku qortay adiga laftarkaaga dhammaka yihiin aad baad u mahadsantiin sida sharaftii qiimaha leh aad noo soo ajiibteen noo dhegaysanaysaan iyo waqtiga qaaliga aad u soo horteen inaadna hortimaantaan oodna dhegaysataan jazakumullah khayr dee waad arkaysaan soomaali meel kastay joogto dumar unbaa saa u duulinaya maasha allah waxaan doonayaa inaan ku noqdo aan idin weydiiyo goorma ayaad ogaateen inaad xiisaysaan qoraalka se maxaad ku doorateen in aad buugtiina ugu magacdartaan magacyaashaad u bixiseen labadaa su'aalood oo isa saaran Fatima, would you like to go first? waxaan u malaynayaa qoraalku inaad wax qorto waxbaa keena kolle aniga shaqsiyan haddaan experience-kayga ka hadlo buuggaygan ugu horeeya Aabaha Haldoorka waxaan qoray qoraalkiisa waxaan bilaabay 2014-kii xilli aan la joogay aabahay oo xanuunsanaya oo kansar uu ku dhacay Allah yarxama marka murugtii iyo culayskii iyo dhibaatadii qalbigayga iyo ruuxdayda haysay ayaa iga keentay inaan culayska warqadda dul dhigo inta badan buugaagtan akhriyo waxaan ku akhri jiray af carabi sababtoo aabahay baa thaqaafadiisu carabi ahayd marka inaan buug af soomaaliya qoro oo weliba aan ku dhiirada inaan dadka soo hordhigo waxay iga keenay culayskii aan markaasi dareemayay buuggan labaad in Aabaha Haldoorka actually waxaan buuggan ugu bixiyey waxay ahayd markaan eegay suugaanta iyo saaxadda af soomaaliga ee qoraalka kumaan arkin buug ka hadlaya aabaha iyo qiimihiisa iyo makaanada uu bulshada ugu jiro markaad wax weydid waxaad raadinaysaa aad weydid waynad adigu la timaadaa dadaalkii hadduu doono dadaalku haba kala dhinaado saasa markaa buuggaasi uu ku dhashay oo murugtaydii oo kaliya muu xambaarina wuxuu xambaaray inuu iftiimiyo quruxda iyo qiimaha iyo qaayaha iyo roolka uu aabuhu leeyahay saasaa keentay horta aniga qoraalka igu dhalisay qofku inuu wax qoro waxaa ka horeysay inuu wax akhriyo inaad ku raaxaysatid wax akhriska inuu ku dhaqaajiyo akhrisku markaa buuggaasi saasuu ku dhashay ama buugga labaad rajo waxaa iga keenay uun markii aan ku qalin jabiyey psychology-ga kabacdi ayaan waxaan isu xil saaray inaan bulshada soomaaliyeed kala hadlo mowduucaan hore loogala hadlin which is caafimaadka dhimirka
qofka staayn taaso dhaqaatiir baan leenahay in taaso maaragtay dad inaga la hadla jirku markuu xanuusto marka somehow in la hedo meel uu qofku Soomaaliga ahi kolko xaalkiisu wagash wagash noqdo uu ka raadsado bal dareenkiisa iyo waxa la yiraahdo ruuxdiisu wixii ay markaas u baahan tahay marka Recho wuxuu ka soo baxay falcelintii igaga timi barnaamijka ama podcastka kabashan xilliga bilaabay iyo dadka dhageystayaashaasi falcelintii iga keeneen ba waxa aan isir waxa loogu baahi badan yahay waa in dareen Richard aad abuurto waa kaas In a similar way to what Father was said, this book came from a need. This book is on infertility and coping with infertility and survive, not only surviving but thriving whilst struggling to conceive. And it was born again by Father Mo. I was also a coach and I did life coaching for many years and I fell into infertility coaching because of my own struggles. And quite quickly I saw that there was something else required for the women that were coming to me. It wasn't actually life coaching, which is, if you know anything about it, life coaching is very proactive, it's action-based, you get things done. But something like fertility and the weight of infertility means that sometimes you require a few steps beforehand, like therapy, like having a chance to read a book in your own time, in your own way to process. And then you might go to a coach. And so I got married in 2009, 2010, alhamdulillah, we tried to have a child and it wasn't happening. For whatever reason, it wasn't happening. And during that journey from 2010, I said, no matter what happens here, one day I'm going to write a book. I'm going to write a book because I felt, one, I saw how lonely the journey was. I saw that there was very little resources for books that covered this topic from Islamic perspective, because there's a lot from Christianity and secular spaces, but they don't always provide what I needed and what a lot of Muslim women and couples need this as well. And so I decided one day, no matter what happens, I'm going to write this book. I had that intention in the back of my head with no real intention, you know, to do it now. And then as we all know, 2020, the world was crippled by lockdown. I was stuck in my house doing nothing. And I said, this is the time. And so I did my istikhara, I said bismillah, I sat down and I wrote the book in 6 weeks because I think the need had been burning for so long. And the intention was so strong that it just poured out of me. And I always say, a lot of people say, how do you feel comfortable talking about this book? And this is the first time I'm talking about it in Somali space, actually, so it's quite interesting. A lot of people say it's a taboo, you know, do you get embarrassed talking about this topic? And it's no, I don't. Because not only is the thing itself from Allah, but Allah putting this book together is also from Him as a gift to all of us, whether we have children or not. So for me, I've always seen it as a privilege, and that's how it came about. سؤالك واضح حيث ما هقول ما واحد لو ذن أقولت والله كل سأل حسوس طويرة ما كان قال إن يبوق وذن جيران فاميلي وحكى عقر قري جيري لكن إنا وح قرو وسكت هي إنا وح قرو إن وح يقول لي وقتي نرشة مرحلة بدني حالة بدني مرتو وقتي أوبا هنا ميلا كنا في السوق مركا بوجا وحياها wax aan la sheekaysto oo wax ku qoro oo wax u sheego oo wax ka akhriyo in saahib aan ku kalsoonahay oo iga warameynin maadaama dadka ay ka baqaan wax lagu wax sheegtay ama laga sheega marka bug wuxuu ahaa sirkeediha fiican aaminka aan ku kalsoonahay aan wax u sheegi karo aan la sheekaysan karo dib aan u akhrin karo aan isla qosli karno isla ooyin karno saas ay ugu waxa u maleeynaaya igu dhirigelisay inaan qoro kadibna de waxaan jecelahay inay tahay dareen inaan wax qoro marka magaca hadaan u soo noqdo magaca maxaa ugu bixisay magaca kasta kale buugaagta aan qoray magacyo kala duwan ay leeyihiin
كان هذا النهريان إليس على ده في سومالي إن إليس نوا إفتين صوب بحي وحنا وطلع قلنا عرفت سومالية وأبوره إن وحبر الشعب عصب ورجعن قاعدي صرنا رشة عصب ومركتي أدون كمان تو عمر عيو هي منهج نقول عصب وعن قصو هيكتي دل كفيل لأن منهج كودي وعنس بحي معنا مسؤوليتي أنت كسر لنا سلعه وقصو قاعدتي مركا إليس إليس هذا صو إفتيمي إنه يها وقاعدتي إنساس أنا مركا عن وحش مجيس كوه كلنا سببات جري مركز عن ماركت بوك قرية عن كو إفتي من أي سوى تمركز عن القرية الله يجزيك إن قرالك جورمد أوجعتي إن هذا حيسوي صو إن أرتشيكو إنك إلا يرانتي بن أدو حيسين شري أنيكو أدو ير أو يا أبتقي ويلهم وأو حيجا شكي شاكو إن شكذي إن إلا وحو قدري أنو لحشر لحشر مالهاسا إن أنا نفتي ذي بتبعدي سي مركا شكوين كتعال أد وين بانو قاضي إن قف كستور انت شكي إيشي ذي وان دقي سنشري دريس كها نقوتو حافظ ضدت كأهل كها نقوتو لكن مركا دما مركا عن قربه أسو هياني وان حق قربها أسو قورني إن environment igan ku jiray iyo dadkii badnaayeen mar walba haysan jiray oo ii sheekeyn jiray ayayada dariska haday noqoteen taa u tagay maanta dhan isoo sheekeynayso in afti halkan degan cidna soo booqata waxa soo dhan waa laga soo dhaxsaaray marka qurbihi markaan imi in waxay noqotay inaan buugaag iyo akhris iyo waayo ma haysto dad maanan haysan dadkii in iiga sheekeyn lahaa sheekooyinka kala duwan marka waxaan bilaabay in aniga ina walaalaha iga yar yar wixii sheekan xasuustay iyo kuwan anigu u alifay iyo aan uga sheekeyo in markii iyagii markaan uga sheekeyay anigii aan waxay dantay u kaliftay inaan buugaag iyo wax raadsado mararka qaar koodna anigu naftirkaygu inaan aniga naftayda sheekooyinka u qoro oo anigu in sheekooyin intaan alifo aan qoro oo anigu isku akhri isku sheekeyo in marka halka umbaan isleeyahay way ka dhashayn in jacaylkan sheekooyinka u qabo iyo qoraalkiisa in oo muhiimadaas ay runtii ii leedahay oo naftayda inay badbaadisay oo aanu aad u yar aan fahmay saameynta ay sheekadu ku yeelan karto qofka noloshiisa een tan ah magaca maxan magac ugu doortay een buugaagteeda labadeeda buug baa magac gabdhay leeyihiin kayga horena was ayaan kanna waa ebian een marka waxaan jeclahay magac waxaan raadiyaa excuse me garal noqda waxaan raadiyaa magac een aan isleeyahay character ka ama qofka sheekada ku jira gabadha sheekada ku jirta een dabeecadaheeda iyo siday tahay een ka turjumi kara aan ayaan oo kala buugay ayaan of the lucky in gabadhaas waxay halgan dheer u martaa in ay riyadeeda kaga rumayso iyo habkii qaabkii riyadeeda ku gaari lahayd marka runtii marka aad andu way ku guuleysataa inay riyadeedii hankeedii ay xanato waan qof runtii aad u nasiib badan ku qofka inuu dareen kariyo inuu qofkani u leeyahay oo hadaf uu nolosha ka yeesho oo meel uu hiigsanayo inuu dareenkaas ku dhasho waa wax qofkii aad u nasiib ugu leeyahay een marka inay hadafkii iyo noloshii iyo riyadii qofku lahaana inay u hirgashana iyaduna waa runtii wax kale oo aad wanaagsan oo nasiib aad wanaagsan marka magaca ayaan oo af Soomaaliga qof nasiib leh ama lucky ah ayaan saasan ugu doortay kanna waxa weeyaan buug meelo badan bulshada ka taabanaya jacayl buu ka hadlayaa wuxuu ka ahaa qayb ka ah jacaylo noocyo kala duwan wuxuu ka hadlayaa jacaylka Ilaahay oo kale wuxuu ka hadlayaa Qur'aanka oo kale sida aan nolosheena ugu dabaqi karno inaga inuu caawin karo inaan kaga mira dhalino nolosheena hadafkeena aan u guurno kale marka magacii igula qurux badnaa inaan gabadhaas inuu matalaysa sheekada aan siiyo wuxuu noqday Ebian ayadana markaas aan buuggiina saasan ugu magac daray mashallah mashallah the themes kan aanu dhageysanayna waxa weeyaan Rio Recho Elias Nasib and taking control marka wad arkaysa in aad themes kan ka hadlaysan ama magacyadaad ugu darteen buugtiinu inay isku intertwine yihiin wad arkaysa so wad arkaysa inay muxuu aha aanay ideedena ma doonaysan waxaad ka qoraysaan inaad still rajo ka leedihiin inaad sida ama dadku wuxuu arkaan aad u bedeshaan Farah, I would like to ask you some questions. You have mentioned the concept of being lonely, the taboo part of it, the stigma.
Can you please go through that? Why it's very important people to destigmatize the concept of infertility, and why it's very important women to speak about and tell their own story from their own perspective when it comes to this? The reason why this topic needs to be understood and we need to take away any shame attached to it, any misunderstandings, any notion that it has to stay private, is because 1 in 7 couples do struggle to conceive. I think sometimes, mashallah, the Somali community is blessed with lots of children. Okay. I was saying that 1 in 7 couples do struggle to conceive. And 1 in 4 women will go through a miscarriage once in their life, at least once in their life. That tells you that there's just too many people to go through this to say that it has to stay private and that you can't talk about it and that it has to be shameful. It makes no sense when there's that many people going through it, first of all. Secondly, I think it's this, if we talk about it from Islamic perspective, it's this idea that we say Qadr Allah, we say we trust in Ilahi, we talk about tawakkal, until it comes to struggling to have kids. Because at that time we fall apart. We take for granted this journey of growing up, getting married, having a child. And when that doesn't happen, I think people don't know how to deal with it, whether it's somebody in the family that's seeing somebody else go through it, whether it's the male in a relationship, whether it's the female, you struggle to understand. And because of that, there's that inevitable loneliness. And so that's why I said, when I would meet women from everywhere, when I was doing the coaching, like I said before, I had women contact me from places like Bangladesh, Nigeria, and many other places around the world who are Muslim women, and they kept saying that their life is over. Their life is over, that's what they would say. And if you would try and remind them about our purpose of being here and all those kind of things, it felt too heavy to even discuss because they were so broken and they felt so worthless that their whole, so many of us, if we're honest, we attach our purpose as women on this earth to be a wife and to be a mother. And so if you're not that, then what are you? But what we are is the slaves of Allah, and our purpose continues no matter what. And so that's why I said we had to do this book where I had to remind myself and other women, stop being a victim. Let's not allow this to overtake us. Let's actually take control, decide to have a good life, and through that journey, find happiness, inshallah, whether you end up having biological children or not. So this book has 3 key sections. The first section is all about the self. It's all about worth. It's all about tawakkal. It's all about all those things just kind of taking us back to just coming to peace with what's going on and understanding why we're here. Then the second part is all about what options are there then? Because again, you come across couples who have been married for many years and they may not have gone to the GP, something as simple as that, because they're so stuck in this thing that they don't know what action to take. Sometimes they don't know what's halal. You mention things like IVF and they say, is that even halal? Is that haram? So the second part of the book really explains all of the options, all of the treatment options available to a Muslim couple, because they are not the same options that are available to non-Muslim couples. And then the third part says, okay, so if biological children doesn't happen for you, for whatever reason, male or female, what is your option then? Because still, believe me, still, there are many beautiful options. And so the book lays down all those foundations, and it just had to happen. MashaAllah, I am so proud of you again. I mean, the first time when I saw your book, I was like, I am so happy to see Somali women speaking about this, because we don't, like, even in our homes, we don't see our mothers, our aunts talking about this. And even our dads, because it's not about the woman who's supposed to have the kids, it's for both the father and the mother, or like the couples. So it's very important that you are speaking about this, and I hope we could also have a Somali version of the book, because we need that, and as a community. But it's very important because we have a teacher, we have a coach. Like, it's very important that we teach our younger generation that it's okay to
to not even have kids, because إلهي هدان كوقرن, you might not even have it, and to know your worth, because there are so many other good things that you could do if you don't have kids. And you know, you can always adopt, and you can, there are other good charity things that you could do. And you know, it's very important, as you said, that as a community, we always say, whenever like the lady gets married, this is the first questions that they always ask. Yeah, because I know like when I go back home, they will be like, "Na gorma gursanasa, na yahay." You know, like it's all of those. You know, it's you, woman, woman, woman. And I think it's very important to say, no, stop. I am a woman first, and ilaha wuxuu qoray when hiliya. But at the end of the day, I'm already contributing a lot to the community, whether it's like from my family aspect and also as a whole. So thank you, Farah, for doing that again. Fadma, I'll come back to you. Buugaaga and caawa halkan ku soo bandhigaysid waxa ku jira different characters. There's an Ayeyo character in the book. And I love my Ayeyo. I'm speaking for myself. Ayeyo Kurisban, I say I love my Ayeyo. Buugaaga bal noo dulmar muxuu ku saabsan yahay maadaama aanay dad badani garanaynin muxuu maxaa yaad u qortay akhristayaashaadu waayo ee characterska ku jira oo ay ka mid tahay noo dulmar san u ogaano. Thank you. Ebian waa sheekadii jacaylo miyi iyo magaaliyo muhuraan dhulkeenniyo ilaa iyo Maraykan la legdamay waqtiga iyo waayaha adduunka. Waa sheeko qalbigii jabe uu qoomay waqtiga qaabkii lagu daweeyaa. Marka su-aashaadan buuggan yaan u hibeeyey, buuggan waxaan u hibeeyey qalbiyada jacaylku degay ee la loolamaya waqtiga iyo waayaha adduunka. Waxaan u hibeeyey qalbi kasta oo ay dhaawaceen waayaha adduunku oo baadi goobaya dawadii uu ku dhayi lahaa qalbigiisa. Buuggan karaktero badan baa ku jira. Igaraal noqdo xoogaa harga bay soo hayaan maleynaya. Waxa ku jira labadeeda buugba mar walba waxaan ku daraa Ayeyo. Buuggeyga hore ayaa nafta laakiin way ku jirtay Ayeyadu, kanna way ku jirtaa. Insha Allah buuggii dambe qorana oo novel ama sheeko ana waan ku dari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ayeyaduna waxay runtii aniga waxay ii qabataa ama sheekooyinka aan qoro ay ka qabato waxa weeyaan waxay ina bartaa dhaqankii. Marka ayeyada buuggeyga hore ku jirtay ayaa nafta laki waxay in badan wax ka taabanaysay sheeka caruurarta oo kale yaraanti oo kale dhaqankeena sa nolosha miyigu say ahayd waxyaalahaas oo kale. Sheekadana waxay ayeyadu wax badan ka inooga sheegtaa ama inaga bartaa guurkeen oo kale soomaalida hore seen isku guursan jirnay noocyada guurka oo kale sii kala yihiin. Ta kale ayeyadu markasta waalidiinta soomaalida dadka waaweyn ayeyooyinka yaasha waxay inta badan waxay ahaayeen dadka aynu markaan u baahannahay talo markaan u baahannahay qof dhinacaynoo jaheeya ama marxalado kala duwani ay inala soo wajahaan dadkan u tagno. They have a lot of wisdom, they have a lot of knowledge. Marka mar walba waxaan isku dayaa inaan ku daro hal karakter oo ayeeya ah in a way na waxaan isleeyahay waxaan ayeeyooyinka aan aad u xiisay leh oo naxariisto iga wada dhinteen ayaan waxaan isleeyahay bal maybe I'm trying to showcase the importance ay leedahay ayeeyooyinkii awowayaasha iyo dadka waaweyn iyo nolosha roolka aadka u muhiimka u ahay ka qaadan jireen markii aynu waddankeena joognay. Waxaa kaloo buuggan ku jira dhowr karakter, gabar Ebian la dhaho oo the main character ah, iyo waxaa ku jirto kale gabar Sagal la dhaho. Marka Sagal iyo Ebian sheekooyinkoodu way iskarab socdaan. Waxaa inta badan bulshooyinku mararka qaarkood waxay sameeyaan gabdhaha waxaa loo sameeyaa laba box ama kartoon oo la yidhaahdo waa inaad halkan saan samayso ama waa inaad saan samayso, laakiin nolosha runta ah way ka duwan tahay saas. Gabadhu runtii waxay awoodaa in nolola iyadu ku qanacsan tahay, iyadu ku faraxsan tahay inay dhisato iyadoo Ilaahayna tala saaranaysa dadaalkeediina la imaanaysa. Marka marar badan gabdhaha waxaa lagu yidhaahdaa waa inaad ama guursatid oo ilmo haddaad dhashid ood guursatid, wax ma baran kartid, ma shaqayn kartid, hooyaad noqonaysaa, lugtaad ka xirmaysaa kan, yacni waxyaalo badan oo iska qof kasta runtii aanan u shaqayn baa marar badan dhegaheena kusoo dhaca. Xaggan kale gabadha waxbaratay anigagana marar badan laygu yidhaahdaa gabadhu hadday waxbarashadii iyo shaqadii waxa soo hormaran weligeed ma guursataa lagu leeyaa, hor maxaa guurka ii diiday anoo shaqaysta waxbartaan guursan karaa ilma dhali karaa. Marka labadooda sheeko sina saasna way iskugu xiran yihiin oo midba waxay inoo muujinaysa amaan rabay inaan bulshada ku tuso in adigii oo noloshaada
نوعي دونتا أي وقتها إن إنسان كرت إنه الله أذوق كقناع سنتا أذوق كفرح سنتا هذا هو يدوني سيد هو إن النقطة عرضت هذا كرست جورجا كشوك تدي ماله أذوق فرح سنتا النقطة هذا دوني سيد كبرش قيسة توح برتة إن أدون كذي در ريني سد النقطة تدي ماله أيضا نسميسه هذا دوني سيد إن النقطة كبر نلا لبضع كدون أو لبضع ذي بسكو هذا تأين هذا لستنا هذا أوبشن كاسنا هذا حيث تغير بين عن كتوسه إن بوجا حكوتشر دور تعال أو كدون إن تعال والبنا عقبت إيه مرحلة ذو يا سوى تحية إن قابكو وجوجت بيا وكله إن واحد كله يذن كتيرة إن وحيلا كاركتر كستا تعالكي عقبتي وحيلي سوى كسر جوجت بيا هادنا وحاتشر وحيلا social commentaries عن ربي إن كسميه إن تصال عن هذا إن وحكتير تكاركتر جبر نصر الله ده يؤذي كذا نصر يرير كذو ودد ودنكي مي حتى كسوق على قربه يمد إن ريرك أود حدا من ريرك ويل كا يذكر سدنا وويل تشيل كيس أحد سومالي أمريكانا مركا يذي أو كلا كلا دقن دوينهين أو إسنا هلكن أو كوري أو هيدي سي أبيس بحتى سومالي في عنا أو إسنا أقول إن يذ ريرك ذينا إسن إنجليزي سأقولن أو ودن كي مادين حدنا تعال كذي إن سدابة أو جاي لشان إن سامن كيالن وعي بلش حدنا سومالي دون كمان كلا فرناي نقم كلا دوين بان قادني أفف كلا دوين بان قادني حدنا سومالي ذي بان ودن هاي سومالي نمدي بان قدر حس هل نمدي بان قدر حيسا إن كوب بدن إن قم ذو هو مال كلا دوين يدقن كلا دوين إمانة إن نلاش ويسو كيني دونتا مركا إنجي أو وحيالها كلا دوين عشها سوكلا عن حيسنو حدنا قاب عن أو إن أقصو بحكر نويس سامن ويلن إن نيجاتيف حرير ذيني يجعل كني جورر كني إن إن عن إسكو أقبل كرنا كلا دوين عشها ناس وإنه هيل كرنا قاب عن أنا وجد إنه لكن جد هان وشكو تعالى مركة تعالى بدنا ويكوتشران ضد بدنا آخرينا قار بدنا بيسوي دي هاتو تعالى نقول عم حاسبين إن أبوك مركة آخر سن مركة وحن كوري ده حرتين يا إن الحشان قف إذا كعوية تعالى كسوي ذي كدوية وكا ده ما يا إن قف معه وين الدو دي هذا جنوس قطتة ونيرد الدو ممكن تعمل كنت قرتي محوها تعالى دي دو يمكن أنا سو قرتي but going back to محوها أيوس by the way أتى أيون كيدين إدين نولين إلى كود إنتي نحن حرستوا walking libraries and أيوين أووين أنا مركز توه حنش على دكتور وين الله فرستوا and every time مركز توه حكوش again stories stories kas wala qota aniga every time habad ayaba inol markas wala soo hadashaa warka caalam koodan way shaqtaa ay kamarada fur and then way shaqsaa ay waxan ba ka dhacay falastiin ma daragtay intan baa la dilay aniga wax ogeyn ba ayada iga sii wartoon warkii ba iga ogtahay ba so mashallah I'm glad idan muxuu aha ayooyinka xoog saartid oo sheekooyinkoodana muxuu aha ka hadashid and nimcanur وحتى هاي معلمات وحنا نقولنا هاي معلمين تو إنها الدور مهمة كقاتان كورنتا أوبتكا يوم حوها وحسوسار كذا وحبر شبا محا أي مهم أتهاي ما دامت في لان كنا شهاي إن عاد بوكس دا سكر عيار كسمال دو سكرتيد أي دقن كيسي هايستان إن س وام هاي عقبة ذا هذي قوم معلمات كعقب ستها إن عاد إياه الكذا كان كيسي برتيد أو محوها سومالي كيسي برتيد عقبة ذا هاب النوجو نوجو شكة وام هتنت هاي وبح إن حنو ملينا معلمين ووينو معلم سعيد سارحي ومعلم محمد حسن عالطي إن أنت فديان حوجا مركا وحير فرق نحيرة يوجيرة إن لكن هدنا وحنا سكوخن إنا يا إنا جيل الكل دوم وحبرنا وأيجا أي وحصو برندد وحنصو مالك يدقن كي كي قانا لكن أنا جا أنا وحبركو والد كود أنت كودشين يعني قربها كودشين مركا عقبت واسك بدن تهاي وحلاقي يا با هو يدي يا به إلمها أرض ذي إذا كم إذا إن أيجا مركا عنده مفي عن تهاي وفي عيه هاي ده والد كي نفتر كيسي عنده هاي عبر مفي عندي هاي سقو في عيه ولو إذا ما رير فيلان مركلوه وقربها كله لكن بوجان إليس وجدد وجوين يو معناها إن أرتدى أن كلها يوح وحبارسين هاي وحيت أسيد فادم هذا الشيء كتير ضد صومالي إسقاح لكن
كنول لبا دقن او اد وكلفق ان معناها مستقبل كدو ان حل او هلنا ددك نو عاس اه ان حل مركو حان او اركي ان سو نولين سوغانتي عروفتا او بوغا بغول بو كميدا ام بال ول بو كميدا وخا كجيرو سوغان عروريد هدي ان او اي سوغان عروريد وحان الفي ان اما وحان فنكيني كلا كسو قاتاي مركا وحان قبي ولول اه inay dhumi doonto silsiladda suugaanta caruurta si ay san u dhumin marka in ilmihi uu barto wixii ayeeydiis ay taqaanay ilmuhu uu barto heesti awoogis uu yaqaanay in shalay tomar aan ku dhageysanayna meesha ay isla deganahay macallimiinta qarkood hees wixii ila dhageysteen buuga ku jira marka qofan aad u ixtiraamayo halkaan fadhiya heestii turba la qabto la wada waan farxay waxaan ku farxay in heestan ay yaqaanaan ilmo ayagii waalidkood fiilan ku dhashay marka xiriirkii soomaalinimada iyo hidihii iyo abkii inuu go'o in aan ka hortago ama qayb ay ka noqoto sii jiritaankii suugaanta caruurta si loo helo xal ehelnimo soomaalinimo marka laga soo tago in ilmaha soomaalinimadiisa ay badbaadayso haddana waxaan helaynaa ilmihii iyo waalidkiis waalidkii dhalay wax ay wadaagaan oo ka dhexeeya luuqad ay wadaagaan suugaan ay wadaagaan xiriir isku soo dhowaasho oo qoyska dhexdiisii ah maadaama hadda maaragtay ilmaha halkan ku dhashay ay u arkaan awoowaha iyo ayeeyaha iyo ayeeyada aan dhahee in maaragtay wax weyn isu dhowaansho badan uusan jirin dhexdooda laakiin hal heeso isla yaqaanaan oo ayeeyada ama awoowahan caruurnimadiisii kusoo heesay ilmaha maanta noolna iyadii loo casriyeeyey uu ku heeso ay markaas ay heli karaan maaragtay wax ka dhexeeya wax ay wadaagaan oo gaar ah taas waa muhiimadda koowaad tan labaad ilays af soomaali ilmaha uu u qoran yahay ama ilmaha aan rabno in ay bartaan waa ilmo boqolkiiba boqol aan ku dadaalayna inay noqdaan ilmo soomaaliyeed ayagoo qurbaha ku nool sida dadka idinla degan idinka idinka iga aqoon roona bakistaanta iyo maaragtay lagu ammaano in iyagoo generationkii lixaad marayo dhaqamadooda uu dhowrsan yahay marka in tilaabo bilaaba ay tahay dadka ama maaragtay dhalinyarada maanta noolna aan rajaynaya inay halkaas ka sii wadaan uusan halkaas ku sii harin marka ilays waxaan dhihi karaa waa isku xiraha buundada silsiladda u dhexeysa dhallaanka maanta dhalan doono kuwa sii dhali doonaan iyo kuwii tegay inay helaan wax maaragtay xiriiriya oo xiriiriya u ah waa mahadsan tahay mahadsan tahay waxaan rajaynayaa macalimiin macalimiinta adigoo kala iyo macalin kasta oo waxna soo baray inaan markasta u mahadcelino waayo la-aantood maanta xagganba maynu joogneen waxyaabo badan maynu soo bandhigneen marka macalin kastaba aad iyo aad buu mahadsan yahay xamda waxaan doonayay buuggaaga rajo muxuu xambaarsan yahay maadaamaan maantaan xaggan ool uu imanaya wiigga dambe bal wax nooga sheeg maxaana kugu dheliya inaad buugaa qorto waa maadsan tahay waxay buugga rajo waxaa igu dhaliyay baahi bulsho oo aan arkay inayna dhextaalla hadda inay bulshada soomaaliyeed nahay haddaad u fiirsato imika muraayadda layska dheehdaa waa social mediaha waxaad arkaysaa ama aada dareemaysaa bulshadeennu inay dhiig baxayso diigbax jireed maaha laakiin diigbax dareemeed inuu jiro bilakhas waxaan filayaa ragga waa lagaga badan yahay dumarka ayaynu imika aada uga dheehan karnaa insaankii markay wax ku dhacaan adduunyaa la joogaa adduunyada inta joogto dhibaatooyin badan baad la kulmaysaa ama shaqada kala kulan ama iskuulka kala kulan ama lamaanahaaga kala kulan ama ilmahaaga kala kulan ama waalidkaaga kala kulan ama jaarkaaga kala kulan ama wareeba marxaladaad doonto ee cumriyaad aada martida kala kulan oo ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala wala nabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi waathamaraat wabashiri saabiriin insaanka markay dhibaato ku dhacdo ama isagoo dhalinyaro ah iskuulkaa kaga dhacdo ama qof uun iminka guursaday lamaanihii iyo qofku jacaylka u qaaday islahaa wax weeyaan
noloshii baad ku dhameysanaysaan dhibaato kaga timaado ama marxalad intuu dalka tagay dal kale ha tago dhibaato kaga timaado intuu la qabsan waayo ha dareemo inaan la discriminate gareynayo ama aan luqadii fahamsanayn ama aanu dhaqaale yari haysato ama homelessness inuu hayo ayan kaan wixii dhibaato soo wajahda waa inuu jiraa qaab caafimaad qabta oo uu dhibaatadaasi ula dhaqmi karo iyo inay jirto support system dadkaagi inay ku fahmiyaan waxbayaanu ku jeeb dhaamin qofka ku ag fadhiya waxbayaanu ku aqoon dhaamin waxbayuuna aqoonin luuqadda aad dhibaatada ka wajahaysa oo marxaladaad maraysa bayuuna fahamsanaanin laakiin at least waa inuu ku siiya wax la yidhaaha garawshiyo waan fahmi karayaa sidaad dareemaysid waan arki karayaa xaalkaagu halkuu marayo haddaanan anigu waxba ku tari karaynin halkaasaan kuu tilmaamayaa halkaa support system waxa weeyaan halkaasaad waxaad ku caawiyaad ka helaysaa laakiin bulsho ahaan waxaa muuqanaysaa ama social media hay soo saareen ama xataa dalalkii kale markay tagna culture clash ku inagu dhaco inoo muuqanaysaa in dadkeennii aynaan u korin maaha caam kulligeena laakiin qayb inaga midi dareen ahaan inaynaan u korin amaba inaynaan dadka siinaynin safe space uu bal qofku vulnerable ku dareemi karayo jilaac inaad dareemi karaysid inaad xanuunsan karaysid inaad wax waayi karaysid inaad waxba fahmi kari waayeysid inaad wax kaa dahsoonaan karaan inaad caawimo u baahan karaysid so buuggani wuxuu ka yimi markaan bilaabay kabasho podcast-ka ee aan ka hadlay mental health-ka dhibaatooyinka ku yimaada caafimaadka dhimarka rag iyo dumar dad badan baa soo dhiiraday dalka iyo dabada meel kastay joogaan da' kastay leeyihiin waxa ugu badan qofkani waa qof ilaahay subxaana watacaala uu yacni gudihiisa geliyey awoodo fara badan oo waxweyaan hadduu hele toolskii nololeed uu ku xallin karayo dhibaatada markaasi haysata laakiin wuxuu ugu baahi qabaa waxa weeyaan ugu baahi badan yahay in la yidhaaho I see you waan ku arkayaa waan ku maqlayaa waxaad sheegaysaa macnuhu samaynaya dhibaatadaad maraysa hebel baa maray ama heblaayaa martay validation ayay yidhaahaan af ingiriiska af soomaali waxay noqonaysaa unbaan filayaa in lagu qiro qiraal in lagu siiyo acknowledgement inkasta ay tahay haddana at least bal in lagu yidhaaho waan arkaa waxaan ku haystaa ama dhibaatadan aad iminka maraysid marka rajo wax badan oo dhibaato badan oo dareemeed oo dadka haysta oon isleeyay talow yaa dadkaaga waxaa ka kaafiya talow yaa ereygaa sidaa ugu dhiga talow yaa maxaa la dhahaa risaaladaa sidaa u gaadhsiiya mawaadicdii faraha badnaydan ka dhadhansanaya dhibaatada dadkaasi la soo wadaagayan baan isiri waxa ugu badanay dadkaasi ugu baahi qabaan waa in albaab rajeed loo furo waa qofku marxaladu markaa marayo inaad tustid there's a light at the end of the tunnel dhibaatadan waad ka baxaysaa inaad tiraahid ujeedku intaasuu ahaa buug aan u qoray magaca aan rajo ugu aan u doorteyna waxa weeyaan waxaan siri ereygaasun baa xambaari karaya baahidaa dareen ee dadku ay qabaan sidaynu wada ogsoonahay baa aad iyo aad madxamed u mahadsan tahay waxaana ku faraxsanahay dad adigoo kale inay ka hadlayaan mental health because dhaqankeena kumaba jiraba wax isleeya mental health issues waxyaabahaas kamaba hadallaba laakiin waxaa muhiim aad u ah inaynu ogsoonahay ama aynu iminka baranayno inuu mental healthku yahay issue weyn oo society-geena ay muhiim u tahay inaan laga hadlo oo qofkaad ku tiraahdid maanta how are you doing ma fiican tahay ood la fadhiisateed oo la sheekaysateed because had iyo jeer waxaa la dhahaa maamaahyo badan baa jira dhaqankeena dee haddaad dhimanayso dhareerka waa laiska duwaa jilicsanidaa you know those kind of stuff baa laisku dhahaa dee markaa waa inaas adkaysid markasta dee oo inaad ka hadal your emotions marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad adigoo mike qaadato aad ka hadlaysid muxuu ahaa issueskaas aan broadcastkaaga haddaanad broadcastkeeda aanad dhegaysan please join garayo dhegaysa xamda because wax badan baad ka baranaysaa question baan idin wada weydiinayaa and feel free to answer it muxuu ahaa as a female writers what are some of the main challenges that you face during the writing process and qoraa haddaad qoraabaatiin caqaladaha ugu waaweyn aad la kulantid markaad wax qoraysaan maxay yihiin ama publications-ka ama inaad muxuu ahaa dee lacag heshiid aad ku publish karaysid maxaa ka mid a caqabadooyinka ama inaad sida faadma ino inaad miyiga tagtay oo kale saad wax uga soo baratid bal caqaladaha nooga sheekay saad xog usoo ururisid oo kale Okay, go fast. Okay.
waxaan filayaa rag iyo dumar malaha markay noqoto qoraalka ma jiraan baan filayaa aniga kulli experience-kayga dhibaato gaar ah oo dumarka Soomaaliyeed ee qoraayada haysta ee guud ahaan qoraaga Soomaaliyeed bay dhibaato iska haysta because boogie weynaad adigu qortaa weynaad adigu raadisaa cidii ku tafaaftiraysay weynaad adigu lacagtiisii bixisaa weynaad adigu publish karaysaa weynaad adigu la wareegtaa yani culays koodhani adigu ku saaran yahay ma jiraan shirkad ku fududeynaya in fikradii markay adiga ka soo maaxato ee aad waxa la yiraahdo aad warqada dul saartid ee aad qortid kugu xiri karaya tafaaftirkii qofkii ku tafaaftiray ee marka availability ga hayay maybe ku fund garayn karaya oo buugaagii lacagtii uu ku daabacmayay iyo qaybintii la qaybinayay meel walba oo Soomaali ay degta geeyay geyn kara marka waxaan filayaa dhibaatada rag iyo dumarba waa way ina wada haysta in allahumma salli ala muhammad anigu waxaan filayaa waxaan ahay oo ilaahay subhanahu wa ta'ala anigu mahadnaqaya nasiib badan baan yani ilaahay subhanahu wa ta'ala isiiyay markaan buuga qorayay ee buuga aan ka dhamaaday aad baan horta u dareemayay inaan inuu buugaygu qalmin inaan dadka hor dhigo oo aan idaaho bal akhristo oo idadansadaan oo macna u sameeyo especially buugaygii hore en laakiin wuxuu ilaahay igu soo beegay labada way dhintani ilaahay haa na xariis subhanahu wa ta'ala maxamed baashaax haaj xasan oo xilliga noola oo buuga la wareegay markii dambana adeer Siciid Jaamac Xuseen oo isaguna maanta inaga hooseeyay labadaba ilaahay subhanahu wa ta'ala haa na xariisto oo labaduba kalsooni baaxad leh isiiyay in qof dhalinyar ah oo qoraaya qof kale oo waxa weeye ruug cadaaya oo af Soomaaliga iyo qoraalka iyo tafaaftirka iyo dadka hor hadalka intaba macnaheedu iyo maqaamkoodu yaqaanaa uu saa u eego yidhaaho haduu doono wuxuu qoray labada laynba aan isku hagaagsanaanin waxaan aad meesha ku qortay waa wax macna leh waa waxa dadka horgeyn karto waa wax la dhadhansan karayo waa wax bulshada wax ka bedeli karaya deetana dhiiranaan iyo kalsooni kuga abuuri karaya marka anigu waxaan filayaa aad baan u nasiib badnaa inaan labadoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala soo gaarsiiyay buugaygan dambe ee rajo adeero Rashid Sheikh Cabdillaahi Rashid Garweyn oo halkan fadhiya ayaa ahaa qofkii ugu horeeyay gacanta ku qabtay runtii qofkii ugu horeeyay eray ka yiri buu ahaa kalsooni aan inaba caadi ahayn booysiiyay inuu buugaasi macna leeyahay oo dadku hor tagi karay si kasta haddaad 10 buug iyo 100 buug qorto mar walba dareen baa kugu jira maad ereygii saxda ah miyaad isticmaashay rasaaladii iyo fariintaad gudbinaysay sideedii dadka ma u gaari doontaa macna ma leeyahay saameyn ma leeyahay waana ka sii xaq jirtaa marka dareen wax ka qoreysid aad kabasho wax ka qoreysid aad dadka quluubtoodii xaaladihii ay ku jireen aad rabtid inaad tirahid waxaan waan kula dareensanahay oo ereygaagi at least intuu qofkii ama therapist helayo ama coach helayo ama psychologist helayo uu wehel u sii noqdo oo qofkii iska arko validation uu ka helo afilay caqabada kaliya ee buuga rajayga haysta waxay ahayd af Soomaaliga marka dareen laga hadlayo aad buu koobanyi koobnaan fara badan baad dareemisa aniguna inta badan waxaan jeclaaday podcast-ka tahay haday qoraal tahayba qofka inaan af Soomaali barax tiran oo dhadhansan karayo meel u qaboojin karayo weheshan karayo inaan kula hadlo marka kuwa laftarkooda adeeraha noqdo hooyaan wax ka weydiiyo ha noqdo ayeeyaan wax ka weydiiyo ha noqdo mararka qaar tan qisa ahaan ugu dhigan ilaaha waxa marka dareentid ereygeebaad malaynaysaa inuu qaadi karayo ama marka lagu jawaab celinayo lagu leeyahay waxa waan kula dareensanahay aad jeclaan lahayd inuu qofka kugu yidhaaho marka saas uu mubaxsiga iyo maxaa la yidhaahaa baadi doonku u galay ereyadaasan ka xoogaa kala kulmay xoogaa inaanan siinaynin ama aanan ku turjumaynin ereygii xambaari lahaa laakiin caqabad kale oo nimika sheegtaahi ma jirto aad u mahadsanta waa mahadsantahay ubax alxamdulillah waa mahadsantahay saa u dhigtay caqabada horta qofka si uu yaqaanaa oo waxa laga yaabaa qofka laftirkiisa wax qoraayo in asaga ee caqabada ka imaato aysan ka imaan bulshada iyo waxa laakiin asaga waqtigiisa iyo xadruuftiisa nololeed ay ka imaato laakiin qofka Soomaaliyeed oo wax qoro wuxuu qoro waxay doontaba ha noqotay caqabada ugu weyn oo haysato waxay tahay bulshada Soomaaliyeed oo gadan inta gadata ay yartahay bulshada dhan maahay raali ahaada laakiin in uusan ku helin garab badan
in marka library-yada la geeyo aan la qaadan oo library-yada ahaan buugaan sodon era fartan era kaaga gadanay marka damar qashinkaan geeynay waayo ma baxo marka bulsho ahaan ba waxaan isleeyahay xogaa dhinacaas in dhaliil ay jirto oo hatta hadii wadamada aan la noolnahay ay u gadi lahaayeen dadkii ay dadkii qaadanayeen buugtii aysan bixinaynin oo koodkii ma aragtay markii uu baxo ee qoladii library-ga ay arki lahaayeen oo ay arkayaan inuu ma aragtay buugan habaas ka buuxsamay qaanada aan laga qaadin marka waxa isleeyahay in anagana waxaan ku celcelinay ereyga ah Soomaalidu waa bulsho hadal waa dad hadal laakiin waa u bedeli karnaa wax waa akhrin karnaa wax waa akhrinaa waa qaadnaa in Allah u naxariistay Maxamed Baashe wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyo buug ii saxo 2009kii waxa halkan fadhiya Maxamed Xasan Aalto oo buugaan hadda idin hor yaalla saxay aan rabaa inaan hortiin uga mahadceliyo kamid ahaa dadkii saxay marka Maxamed Baashe buug uu qoray oo gurwaaha ween la dhaho oo aan aad u raaraadinaya maal aanu library-ga iska maraayo baa waxaan arkaa isagoo qashinka lagu soo rido loolee waa qaadan kartaa aadaa u murugooday markaan sii fiiriyay buugga keliya ma aha ariga wax lagu riixuu ahaa ma dhihi karo wuu buuxay laakiin aniga laba bacaan ku qaatay buugta ku jirtay soomaaliyana ahaayeen marka halkaasaa ka garan kartaa caqabada qofka soomaaliyeed oo wax qora uu la kulmo bulsho ahaan marka waxaan codsan lahaa in library-yada la tago haddii xataa waqti loo waayo in la akhriyo guriga la iska dhigo way kadib lagu celiyo waayo qofku wax qoray waxbay u tahay mahadsantihiin حق عقبضها وحن كدر لها انت حمداء ايو نمعبا ايه داحذين ان عقبضو انت بضن قفك كون واكو اذيقو قده هاقع كون واكو اذيقا كاب بحسن ان مرخ كو ايقا بحسن ادانكو هرمرا انتي هوري إلا ان بوك قيقن ابيان ان ودن كي قي ان عقبض الدبد ايقا بحسن انيقو بضن ما نان لكل ميتشرين ان بوكي مرخ ودن كي قيان طابعي ان مهلوم البفرين باي سول عذا ان بوكو بي دي اف مناصو دير كرتا بي دي اف مالا اوغالا oo maxaa loo ogolayn aad horta buugan ma waxaad u daawacday inaad lacag ka sameeyso mise waxaad u sameeyso u daawacday inaad dadka wax ugu tarto warhayada buuga daawacadiisi shirkada daawacday lacag bay ka rawaane aniga buug seen idin ku soo daawaca xaanshiyahana la iibinaya rinjigba la iibinaya qofka inta faftiray lacag buu rabaa kiinashqada sameeyay lacag buu rabaa marka aniga waxaan faa'iideeyaanan yaanaba ka helin ballafiisii soo celiyo mana marka marna waxaad arkaysaa buug naftirkiisi yaa inta la koobiyeeyo ya horta dad wii binaya wax aan ka qaban kartid ma laha marka magaalooyinka qaar kood baarka buugii oo si qaab daran inta loo daabacay yaani wax copyright la dhaho ama xuquuq dhowrsan buug dhanban xuquuqda buuga ku qoray buugaas uu dhan yahay waxaan ku qoray xuquuqdu inay dhowrsan tahay copyright buugana copyright yahay aan waa iska leeyahay la daabici karo waligaa baad lagu dhahaa inta la daabacdo ayaa horta lagu iibinaya inta waliba la soo gato isagii oo deesi fool xun oo qaabtan oo quality aad u liito waxaan iraadaa haday kala xadayaan bal may si quman u daabacaan oo qurux badan oo xogaa quality uu iska fiicnaan lahaa marka waa lagu keenayaa hoos isii leeyo waa buugaagi war aniga kan buugaagi ma waahane markaan xogaa complain garayaan dhahay de copyright kaygi buugaagi waa laxad maxaas waxa laygu leeyahay alxamdulillaah inaad dhahdi waayo waayo waxa ku tusaysa buug inuu socdo dadku xiiseeyeen gadanayaan waa ha marka waa adigi baa dhacan waa ina adigina alxamdulillaah dhahdi marka xogaa ayaa igu noqotay marka taas horta caqabadaha iga baxsan ay ahayd dadkan wali copyright ka taakiliyana maaha awal hore sawirada dhaqankan aad u jeclahay marka waxa laga miibaan tagaa inta gaari raaco si lugeeyo dhowr maalmood aan doono dhex ku sii jiro miibaan taga marka waxyaalahan soo bartay qaarkood sawirada ka soo qaada dhaqankii agabkii wixii sawiradii aan waxa isdhahaa dadka bal la wadaag Soomaalida wax ka bartaane hadda kor mareekana jooga buug baa la keenay dhulkii hooyo lagu qoray oo ka sheekeynay agabka Soomaalida runtii dhowr buugo buugaag badan baa la keenay buugtii saynta uu fiirshay baan asay kala subxay waa aad baan u xiiseeyaa agabka Soomaalida saan u sameeyno waxyaalihii aan lahayn dhaqankeenii buugii markii la keenay waa rogrogay sawiraan la yahay ku jirabo war aniga waan buuga maba siisin xuquuqdiisa maxaa khaldan wiil marka shirkada daawacday baan la hadlay waxay igu yiraahdeen qoraagii baan kugu soo xireynaa qoraagii markii ugu horeysay aan la hadlay ku yiri niyo sawirkan aan iska lahaa
mana anku sinin inad buku tabato permission anku man sinin sewa hujiran wuxuu ku yiri sawirkan ha facebook man kasoo helayo ma garanayo group oo group ka cid lahayd meel li sheegin marka waan iska qaatay hada lagu sheegin macnaheedu ma hayna buug iska qaadi sawirka iska qaadin kartid qof iska la marka caqabaduhu iska badayeen xaga xuquuq dhowrko kale marka qaar kood waa saameyn ba iska jirta tan kale caqabadaha gudahayga buugana horta alxamdulillaah maanay caqabad badan oo xaga gudahayga aniga nafteyda aman kala kulmay laakiin buugayga igu horeeyo ayaa nafta laki muddo dheer buu iska yaalay intan qoray aanan daabicin waayo maanan waxaan ka baqi jiray buugan ama wan suluugi jiray yani dadka waxaan maad ugu yeesay waxay ka faa'iidi doonaan ma akhriin rabaan maxaa mararka qaarkood xitaa waxa ii sawirmi jirtay buuggii markaan taabaco dadku akhriyaan ma sharafadii ula intay isoo qataan ay soo weeraraan markii dambe waxaan sameeyay si aan caqabadaas cabsidaan uga soo baxo website baan furtay magacayga ah marka waxaan go'aansaday wax inaan qoro aan ku taabaco waxba aanan tifaftirin waxba aanan fiirinin wixii khaldan ha khaldanaado misspelling ha ku jiro grammarkii weligiisba goolkii waxa uu ahaa hadafkan kale ahaa fariintii aan rabay ma gudbiyay cabsidana inay iga yara caawiso marka habeenkii ugu horeeyay marka article baan qoray waan taabacay facebookkii aan ku post karay habeenkii dhan waa seexan waayey waxaan sugay albaabkii la soo garaa cadad ma jarafadii ula wato marka intaba imaanin feedback fiican baan dadkii ka helay waxaan noo soo baday waaban ka helnay marka waxaan bilaabay inaan haddana sii qoro markii dambena runtii waxay ii saamaxday inaan cabsidaas aan kasoo gudbo oon anigiina buuggaygii aan dadka la wadaago dee badtaamaad buugga koowaad qorto ka labaad xoogaa uu ka yara fudud yahay oo waayo cabsidaa badan ee wax ugu horreeya maxaad filanaysaa waxaa laga yaaba inay qaarkood ay kaa yareyso walow markasta dareenkaas uu iska jiro marka caqabadaha intaasaan aniga arkay. Thank you. What I will add is, because originally Ubah, you were saying, as a woman, do you think it was, what was the challenges with publishing a book? And I would say, from my experience, I think being a woman actually helped. Quite often and traditionally, women go to supportive spaces, whether it's like coaching groups or, you know, other types of spaces where you get advice from each other, where you push each other, where you coach each other to do these things. Sometimes that's not always as common with men. So I felt really supported in the spaces that I was in when I was thinking of writing the book to begin with. Secondly, I think, again, as a woman, I found it easier to talk about the book than maybe a male would, because the male perspective is needed, but it's not come out yet. And I think, like mental health and many other topics, men haven't been given the permission yet to talk about it. Maybe women, in a way, are a little bit further down the line. So as a woman, I actually found that helped me. Secondly, by the grace of God, the book was actually picked up by a publisher very quickly. I wasn't intending to publish it via a publisher. I was just going to write it, put it on Amazon, and just kind of just release it from my body, if that makes sense, just release the message. That was the aim. But by the grace of God, I had somebody read it for me as an editor, and then they said, send this off to a few publishers because I think people would be interested in this book on a wider scale. And I sent it off to 6 publishers, some Muslim led, some non-Muslim led. And out of those 6, 3 wanted to pick up the book. Again, just coming back to that thing of, I think it's time people are ready to talk about certain topics like this one. Alhamdulillah, I went with a publisher based in America. And so in terms of cost, it was easy for me in that way, alhamdulillah, because there was an upfront cost for me. By far, the biggest challenge is what you were talking about in terms of selling the book, promoting the book, marketing the book, because unless you're Will Smith, there is no big budget to promote your book. You have to kind of go out there and do it yourself. And when you've got your 9-to-5 and life and everything else happening, and you're not necessarily an author and that's not your life per se, it's very hard to focus. And that's why I'm grateful to be in places like this to actually talk about the book, because this is by far the challenging part of the book sometimes. Yeah. Thank you so much, and thank you for all of your hard work. It says a lot about your resilience. Dee markaas waa sidaas maanta caawa buugga naga iibsada xabad xagga kaga tegina koobigiina sii qaata saad u support garaysaan hablihina yaa support your own markaas
when the mat kibin kuchina said question sana aidin weydiyan and audience keno waxaan idin ku dabeyn si laha question kaniga dhinacayga ah and advice ka at seen lahaydeen Somali readers akhristayaasha iyo dhalinyarta maxay tahay ama waxyaabaha ugu muhiimsan aad leedahay maybe two takeaways from your book waxyaabaha ugu muhiimsan laba wax ugu muhiimsan oo dhalinyarta ama dadka akhristayaasha aad ku oran lahayd caawa iyo muhiimadda legacy-ga aad kaga tagi lahayd aad maadsantiin marka questions ka idinkaan idin socono noqonna su'aasha ugu horeysa waxaad tiri maxaad uga tegaysaan dadka right haddaan buuggeyga gudihiisa ku noqdo anigu waxaan qof walba kula talinayaa inaad ka warhaysaan caafimaadka dhimirkiina sidaad uga warhaysaan caafimaadka jirkiina hadday maanta gacantaha aad ka jabtid dhakhtar baad u tegaysaa gacantii waa la kabayaa mudda healing bay maraysaa hadhow toolana waxa weeyaan waad bogsanaysaa hadduu ilaahay kuu qoro sidaasi leeg bulshooyinka kale ayaynu kala simannahay in mental health-ku ama caafimaadka dhimarku uu taabuu yahay Europeans-ka aad arkaysid iyo Amerikaanka aad arkaysid iyo dadka xadaaradda sheeganayo dhani half a qarni xataa ma gaadhay imika intii lagu dhiiraday in laga hadlo waxa la yidhaahaa caafimaadka dhimarka bulsho waxaynu nahay kala qaybsanaan fara badani ku jirto hadday mid siyaasadeed tahay hadday meelahanay u soo qaxeen iyo nabad la'aanta xasilooni la'aanta ay tahay qof kasta oo Soomaali Allahumma ha haado generation-kii saddexaad iyo kii afaraad oo haduu doono weligiiba dalkii aanu arkeen somehow si uun baad hooyada iyo ayeyda iyo awowga iyo adeerka uga dhaxlaysaa some sort of trauma generational trauma iska jirta marka waa very muhiim qofka maalinka maanta caalamkan doonaya inuu la jaanqaadaahi inuu ka warhayo caafimaadka dhimirkiisa haddii aanad ku dhiiradaynin inaad qof Soomaaliya oo afkaaga garanaya aad la hadashid at least isku dayna research samaysid isku dayna dareenkaaga validate garaysid oo adigu aad gudahaaga waxa weeyaan isku qirtid inay dhibaato jirto buug akhri research si wanaagsan loo sameeyo akhri dadka qisaskooda akhri videoska daawo podcast-yada dhegeyso culayska keliga ha qaadin ilaahay subxaana watacaala laa yukallifu allahu nafsan illaa wusaaha waxay ka dhigan tahay qofna looguma talagelin inuu keligii culayska qaado ehelkaaga waad garanaysaa adeeryaasha waad taqaanaa abtiyaasha waad taqaanaa lamaanahaaga waad garanaysaa qofkaad si leeday waa soft spot meel buu ka dabacsan yahay at least dhegtuu ku amaahin karayaa la hadal ku dhiiro inaad caawimo raadsatid ku dhiiro inaad iska warhaysid wiigaaga maxaa dhacay bishaadii maxaa dhacay sanadkaagii maxaa dhacay maxaa ku saameynaya xidhiidhadaadu waa nooc ma cuntadaadu waa sidee hurdadaadu waa sidee dadka kula hadla kuwaad la shaqayso kuwa aad aragtaan sidee bay ku saameynayaan 24/7/8 waa inaad iskaan garaysaa environment-kaaga ku saameynaya waxaad cunaysaa ku saameynaya hurdadaadi iyo intee leeg tahay baa ku saameynaya ehelkaagu hadday toxic yihiin baa ku saameynaya fikradda ah iska samir iska dulqaado iska aamus maxaa la dhahaa waayahaaga laabtaada ku hayso dad dhimanayso sida ay ubax sheegaysay dhareerkaada iska duwaa way ku halaagaysaa way ku halaagaysaa naftu waa amaano ilaahay subxaana watacaala ina geliyey inaan ilaalino caafimaadka dhimirkeenna sidanka jirkeenna u ilaalino ayaan ka hortay idin kula wada dardaarmayaa buuggeyguna intaasuun buu xambaarsan yahay intaasuu xambaarsan yahay inuu qofka sariirtiisa keliga ku ahay sariirtiisa iyo waxaa la yidhaaho barkimadiisa ku dul ooyaya aan islahayn waa nin weyno gadhku ceraystay baa tahay ayaana lagu arkin adigoo cabanaya ama caruurtaadii waa kugu tiirsan ama ubadkaagii ama xaaskaagii ama nin baa tahay waxaan waxa weeyaan wax laga hadla maaha waxaan xasuustaa nin cabdi duca la yidhaaho aad iyo aad podcastka ugu xidhan baa kolba wixii ka soo waramaa wuxuu yidhi markan basaska raaco ayaan podcastka ka daaraa ama marka maqaaxiyaha tago waa nin aad bulshada ugu dhex jira deetana waxay igu yidhaahaan ragga qaar waar ma waxaad dhegaysataa kabashaha anagu ma dhegaysano waaye wallaahi inuu na nugleeyaan iska diidnay yacnii inaan nin jilacsan aan noqdo marka somehow mental health-ka marka laga hadlayo ninka madowina wuu uga jilacsan yahay
ninkaad marka researchada adduunka la sameynayo because waxa lagu soo koriyay toughen up nin iska dhig ma caban kartid dadka oo dhan waynaad culayskooda dushku sidaa nin raga maalad ahayn sababtaasay waxa weeyaan raggii especially qurbaha markay tahay dalkiina dayadu dadka labuun baa jira ama qof waalan ama qof mir qaba waxba uma dhaxeeyaan dad arka sidatid caadi baa tahay regardless you know marka waxaan kula talinayaa bil khaas khaas ragga waxaan ugu talinayaa in caafimaadka dhimirkiina aad ka warhaysaan reerowidinkeedu tiirsan yihiin ubadkeedu ku tiirsan yihiin hooyoyinkeedu ku tiirsan yihiin ubadkeedu ku tiirsan yihiin adduunka oo dhan baad xambaarsan tihiin anigoo aan meesha ka saarin culayskii ay dumarku sideen marka caafimaadka dhimirkiina ka warhaya haddana qofka wax kale u tarayn oo dhaqaalahaanad ku taageereynin oo aanad support system u noqon karaynin oo aanad fahamsanaysa loo waxa weeyaan caawiyo qof kale at least dhagtaada amaahi at least waxaad tilmaantahay waxaad tirahaa xagga caawimo ka raadso marka intaasuun buu buugeygu daaran yahay insha allah wuxuu imanayaa mondayga haddii ilaahay subxana watacaala ka dhigo I hope inaad idinkuna soo noqon doontaan si aad buugga insha allah u aragtaan oo mahadsantihiin With mine, I would say there are three points that I want to leave with. The first of those things is perspective is everything, and we know that, but it's always good to remind each other. It does not matter what you've been given in this life. It doesn't matter what test you're going through. It really doesn't matter. The test actually lies in how you see it, how you accept it, and how you approach it. Two people can be dealt with exactly the same thing, and one can see it as a gift, and one can see it as a punishment. So your perspective is everything. That's the first thing, and that's one of the key messages of this book. The second thing is to be proactive. If you're in a test, well, again, no matter what it is, once you've dealt with that perspective, it's about taking those steps. It doesn't matter how small those steps are. We all had to start somewhere in terms of writing these books, right? And sometimes you can't think of the final destination. I couldn't think about getting a publisher because I would never have written the book. I had to just write those few pages, which led to the next few pages and so forth. So it's just to take some action, whatever that is, in regards to what it is that you're trying to do, what it is that you're trying to overcome. And the third one is, for the community and for all of us, this idea, especially with the males, I'm going to say, this idea that I don't read, needs to go now. Because the books are available in everything. We can read them physically. We can listen to them audio. We've got Kindle if you're a technology kind of person. There is nothing to stop you from getting the information in whatever topic you're interested in. So this idea that I don't read can't be acceptable any longer. So that's the only thing I would say, and it's a reminder for myself. I didn't read for a couple of years. I started to fall off, even though I had this book for me personally. I hadn't read for a while, and that was a new challenge for myself this year, and it's a challenge that I'm saying for all of you. In Bugan, Ilays of Somali, in Sigud, Waqab, Wahbarasho, Okurusub, bulshada Soomaaliyeed ee sababtana waxay tahay inuu yahay laba buug oo isku mataaneysan oo ah kii akhriska iyo kii ilmaha ay uga shaqeynayeen ee inuu dheeraad ku yahay inay ku jiraan bogog ilmaha ay ku ciyaarayaan si guud macnaha buugu shaqada yahay buug ilmaha siinaya xiise iyo maaragtay inuu wax cusub barto si guud nolosha uu u fahmo isagoo yar uu barto raadinta kala duwanaanta isagoo yar uu barto hubinta waxa uu sameynayo ilmihii lagu ababiyo ama lagu koriyo intaada falin ka fiirsama mahdi ahayd oo laakiin muuqata oo maaragta cunugii uu sameynayo saa hore u sheegay suugaantii isku xirkii isagii iyo waalidkiis kalsoonidii qofka uu yahay oo uu dhisaayo kalsoonida qof ahaaneed oo ilmaha sidoo kalena kulligeen inta caawa meesha fadhida ama waalid ahow ama ha ahaanin qof walba wuxuu jecel yahay qofka ugu dhow ama hadduu waalid noqonaya ama uu yahayba inay ilmihiisu sii ahaadaan Soomaali marka Ilays of Somali buu ka sheeq macnaha xoojinaya kabaaya soo saaraya cunug Soomaaliyeed oo ilbax ah aqbali kara qofka uu yahay aan la dagaalayn ama maaragtay
أهين مد عريسن هدي قفك كلو وكد وين هاي إن سدوا كلو حكوا جرا لحوي هذا إنه المه ماركت لحوجيس ودريمو درين كقفك كلو وقبا إنه ماشي سيسجين كره إن عن المه إنه كورينو دقن كي عن كورني مد كبدلن أو أه مد مسكح أهان يقف أهان وكورينو يسوق بالارن إن دتك آخرنا يوم حد سين لهيت إن تلو سوما هيساس تلو حسين لها إن مدام الصومالي عنا هاي وحنجعلنا هاي مركا وحخرنا إنه إنا حوقا دليلة كهلنا مركا إن دهنا إنا دليلة كدونه وملها في عنا عن سكو وحنا هذا واحد دليلة إنه نقف كأن سيه هوس معركة أسرع وقولش إنه وصيحدة إن أنت بدن الصومالي مركا عنا هاي أنا جاب حد عن هاللاية وإن دليلة يا سدد بن يستوصفه مركا إن مركا وحخرنا إن أنا عن سكو ديونه إن عن بل وحون كل يرجل نقف كي قري سي قفك حتى وحي وخلد وصحه مركا أنت سنقوانين لها يو إن د تاجر ذا إيش سنقو أكانين كلية إن ماركتي بوكتي لدابع إن قدام بوكتي إن لقاتو عرفت له آخرية إن وحي تلاقه للسو وذاقو أنا كل حرير كيجا دوما كقرين هاي تلفون كي إيميل كيجا إن وحي أتكو أركتان هذا قادتان عاد إلى سو وذاكتان وأترى هذا وحان ويفعلان هيدنا كبد الشو أما كدرتو وطلد عني إيجا مقان وإذنك إذا كجرتو عاد إلى وذاكتان وجعلان لها إن تلا إذن مصينا لك أنا تلا إذن كرب هذه صور تقلتها وما هتنتين ما شاء الله إن هرت تلا أنا يوم معلم كي بهالك فدي سوي جيا مركا ما قان صن تلا أبدحين كرب معلم كي سعيد صالح أو أصمالي عن جامعة University of Minnesota نوجد كتيري إلى خيرسيا يا هالك فدي إن لكن وحن ذي لو ذا جيا تلا وأنا جا سنضب وقت دار كهر وإسية إن تلا ده سؤال حيد إن وأنا تيجي حكر معلم وح قربان سلاي حي إن لكن وح قاوة كيرب وقيا إن مركا قرالكي وحسن كوريس مركا حيقولي إن أنت هذا وح قوري وح بدن آخري إن وح وح ما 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 هو حاجر تعربي ولا هذا شيء ولا بوح جديد إذا وح جديد يسوق كتيرة مركا أذيجي مركا بوح ده وح بدن هذا آخري سو وح بدن أتكبرته أيوم بعد وح نقوري كرتها إن مركا إن آخرس كأنه بدن وح إن آخرس كو ما دوين بدن نو كلا نوع عاشرة إنت سكون بوك بالا دابعة إن سيبتك قربها كون الرنتي نسيب وح وايستان فرصة وحدة هيستان كمانان بوك بسنة والبا ركن شو نلقو تابعة ولا جاي بدت بدنو نجني كم ده وبكني شو جايسن فرصة بقو هاي سنين مركينا تكفى إذا استان وح بدنا عاد أخرسان وحيالها مركا قاركود أضب بها تاينا برتو حلا جاي بقى إنيسن عاد بوك ويدو إن أذوحي إن الرهات تقاب كلوات وبرن كرتو أتصالهان أنا جا إن أجب كسمالة ذي رقم كني حيالها سربينا وح كقرأ أن عاد بتشعل هاي لكن بوجاك ويري إن أنت بوجا لقى قرأ أو لبا سدة تيلوه ديتيلد هو إن علوم أن ربي فمش كربي وكتشرو ويرت هاي مركو حنسمي مش في يالي بانو دانتي بعدي أنتجي لور شربان كنا قضي حتى نو كنا قربا مركا إن وحي أخرسته وقت أن إنه قرينا أخرسك إن هدي أن وحي ويننا أو أخرس كي بوقتي أنكر حويننا مش وتشري أنتين رادي نو إن إن تحيسا إنه حلو إنه مش عودانا نو أنتين قد تصدق سؤالك كلو هاي تصدق وح وربعين إن إذا كجتهجو إن كورت بوقا مركا قري رنتي إن شعيل كو إسك حواشي ملح ذا لكن وحي الله بدل بوقا كتيرة إن أو كم تحي برشة تفسير كقرآن كيقاب كأنه لشنا وإنه سامين كرو وبلشة إن عقب هذا بدنا بلشة إنه هيستري بيتين بدنا إنه بصون نقطة إن قاب كان قرآن كاستعمال كنا إنه نحلنه إن تصالها وح كتيرة قصة النبي يوسف عليه السلام إن وح كتيرة أبارها إن جرول كنا وضعك تنسوا لذا مر والبا أبارة إنه قصوا نقطة إنه قصوا نقطة دور كيس أنا كتبة أبار بعد هذا حولي بينا جمرسا تدك بينا جمرسا لكن كوني أفر بقوله سنة كهر أيو إلى هاي إنه قرآن كإنه قش جاي سي أنا كهر تيجي كرنا أبارة سي دبتوين كصوا نقطة لكن حين جم مقال إن بدون إن جم إذا إن تفسير كقرآن كإن تفسير كيسي وحكي كشري إنه كفكر وكتب تدبرنا أو إنه سوق عذنا أو إنه apply application كسمينه يعني إنه كتب قنا نلش هذا نلش هنا مركز شخصيا أهنا وينو سامين كرا إن سي بلش أهنا رنت وينو سامين كرا يوحي إن سين كرا تولس بدن أو نستعمله كرنا إن مركز كو إن تفسير كقرآن كلو تدالو يحرك عن قرآن كلا لأن هاي
een talabaade kale een iyadana inooga tagay waxa weeyaan waxa jirta waraah tiraahda intaad mugdiga habaari lahayd waxa dhaantaad oo shamac yarshida een bulsho waxaanahay runti dhibaatooyin badan ay ku dhaceen walina ay qaar badan oo aad loo imtixaanay een marka wax khaldan baa laga yaabaa inaan marar badan aragno ama aynu dhaliilno maxaasidnu qowey maxaasidnu marka waxaan dardaaranka inaga la tigla waxa weeyaan inaynu inagu bal aan isku dayno shamacun meeshan wax ka qaban karno okay waxaan abaarahana soo noqnoqda maxaan ka qaban karaa een bulshada dhibaatooyin kala haysta ani maxaan ka qaban karaa marka waxa ugu yar khasab maaha in wax weyn aad qabatay laakiin waxa ugu yar haddaad adigu shamac shido qofkan shido qofkan shido qofkan shido marka dambe nuurki wuu isgaaraya waxa laga yaabaa inaan marka xalki aynu u helno waxyaalahan soo noqnoqonayo kale een tan kale buuggana ku jirta oo abiyan iyo sagalna ay inoogu matalaan een aan rabay inaan iyadana inan la wadeego waxa weeyaan noloshaad adaa mas-uulka ah een bulshooyinka dadkaas ku dhex jirto meel walba lagu jirto waxa laga yaabaa in marar badan lagu yiraahdo waa inaad sida noqotay ma waa inaad sida noqotay ma waa inaad boxkan gashido ma waa inaad noloshaada sida ay kaato laakiin noloshaada ilaahay adigoon buu ku weydiinayaa adun baana mas-uul ka ah marka ilaahay kasoo kugu waxa weeyaan adaa responsible noloshaada iyo naftaada iyo mustaqbalkaaga si uu og yahay ama uu ekaan karo aday ku saaran tahay marka inaad adigii ka fikirto adigii qorshihiisa dejisato adoo ilaahay tala saaranayaan aad dadaalkeedii la timaadid sidii aad ku gaari lahayd hadafkaaga waad mahadsantiin dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantiin mar kale u saacbiya